دعوت كفتاها كي مالي وبيك الشبال سارت كان سيدة بان أسامي مغالدة بلدوين أي الله شيغي إن مركي أقو الرئيسي أي بلدوين اكتن إي وحي كدن بي سديتني أفرتي أي سيدان أساميين دعوت كفتاها أي دون تاسي لو سببين أي مركي سيد الله شيغي كبنيال إي سيدو كلي هاي أدا أي سيقال دن أماريين بيحرين دا لغا سمي مغالدة بلدوين تاسو كنتي إن مال ولغي أقوبيك كبحين أي بيها جبسدان mid kamid ah dadka waaya jooga ee kasoo barakacay xaafada Buundweyn ayaa sharaxay qaabka ay wax u dhaceen anigu waxa xaafada Buundweyn aan kasoo barakacay dhanka qorraxsinka siigaalo xaafad la yiraahdaan biibaxooyinkii hore aan ku barbixi jirnay markaa wabiga biyaha oo yimaada magaalada biyaha ay galaan xaafadaas aan u bixi jirnay nin guri kireystay iyo nin macnaa nin walaal ee meel ka baryaba hadda maanta Ilaahay wuxuu qadaray in magaaladii waxba ay islaamin oo hal meel loo baxsado magaaladii ay san jirin aan waxaanan ogaaneynaa hadda sababtaas waa aan islaanahay biixireenadii maanta jiilalkii oo dhan socday oo la lahayd magaaladaan biyaha ka celinayna taasan u sababeynayna waayo magaalada markeedii hore markii biyaha yimaadeen meelo badan ay heeri jiray Buundweyn xaafad buulada la yiraahdaa heeri jirtay oo dadka aan wada qaadin laakiin dadka qaar oo reer Buundweynta ay ku baxsan jireen hol wadaag meelo yar oo kooban ay biyaha ka gali jireen hadda waxa dhacday in ismardhaanta iyo dhasheed magaalada ay noqoto gabigeedba waxaan saarnahay buurtii berihii gacan la dhigi jiray hoosto korkooda hadda saarnay hoostaynana biyaha waa maraan marka waxaan u aaneynaa mar walbaba biyo xireenkaas in magaalada ay u keentay intaas oo qasaare oo meeshii faka jirtay inay faka wayso waxaan u sababeynaynaa biyo xireenadu waa iyo hawsha waa la qabtay leeleeyahay oo waxba aan ka jirno habaan mansuuran noqday waka sawabku waxa inta marka sabab biyo xireenada maxaa ka qaldan biyo xireenada waxaa ka qaldan horto wada tashi ma jirin dadka dad biyaha aqoon u leh iyo dad macnaha inta xoogaa uu fursad iska helay waxbaan qabanaynaa lahayn noqdeen magaalada horta lagalama tashan markuu ugu horeeyo qaabki biyaha uga badbaadi karto magaaladan hadii wada tashi guud uu dhici lahay aqli badan la isku darsan lahay aqoonta injineerada oo gaaban waayo biyaha aqoon ay rabaan biyaha markad xirto biyaha socday wax socday ahaayeen markad xirto waxay saameyn ku yeelanayeen buurkaas wixii ka dambeeyo dhan wax gadaal iskugu celiyay noqonayeen buurkaas markay dib u soo celiyaan labada dhinac haddaysan marka meel marin ahay helaan aysan lahayn waxay noqonayeen biyo fatahaad noqday noqonayeen in allaale intay tabar leeyihiin waayo awooddii hore u socoto dhamma gadaal loo celiyay marka waxaa keenayo aqoon darrada injineerada buurka dhinaca sidaaba waxa waaye hor u socod waa midka dadabka waa waxa wax celiyo kan macnaha midkan dadabka oo wabiga jiinkiisa lala jeediyey kaas inay biyaha hore kasoo qabtaan ma ogiya saameyn ma keeni karo laakiin biyaha markay hore kasoo qabtaan oo ay gadaal iskugu soo celiyaan buurkii macnaha biyaha markay hore laga celiyo koray u kacaan haddii marka buurkii ay ka kor maraan waajibsanayeen qaar ka mid ah guddiga odayaasha xaafada Horudaag ee magaalada Beledweyne ayaa dhankooda sheegay in si qaldan loo maareeyay biyo xireenada magaalada Beledweyne iyagoona eedeymo kulkul u jeediyay kambaniyaashii iyo dowladihii dhisay baaqna u diray dowladda federaalka iyo maamulka Kirshabeelle in ay kula xisaabtamaan dadkii sidaan wax yeelay kan hadda qaxahay oo socdo dad ay waligood biyo ay soo gaareen ma aha say ku soo gaareen isweydiin su'aal taagan waaye waxaan u malaynaa laba shay oo taagan oo yacni ii sheeg insha Allahu aan rajaynayna maxkamad in laysla fuuli doono in yacni ii sheeg lays weydiin doono qareen laysu qaado laysu macnaa la bixin doono aan rajaynayna ayaa u sabab aheyd waxaan u malaynaa dadkaas asaga ina insha Allahu Ilaahay idinkiis waa laga hadli doonaa dad aan khibrad u lahayn kambani dad aan yacni ii sheeg aqoon u lahayn injineer aan hore u jirin oo maxaan ku raa magaciisa ii sheeg shan bilood sheekh laguma noqdo eh oo yacni wax yar soo bilaawday shaqo ay qabteen waaye dadaan u dhalanin oo yacni ii sheeg ahaay dad yacni ii sheeg sub contract oo kale soo qaatay oo maxaan ku raa walaxa dhisaynaa yiri
dhibaatooyinka meesha ka soo gaartay insha Allah hal hal aan u dul joogsan doona qof qof aan u taaban doona Raxmaan Raxiim anagu waxaan ka hadlaynaa shirkan jiray aan uga hadlaynaa dhibaatooyinka ka jirta galbeedka Balweyne qaasatan Hiiraan oo dhan dhibaatoodan waa dhibaato guud waa hawl rabaan oo timid Ilaahay ayaa keenay subhanahu wa ta'ala waa biyo baxo laakiin sababo badan ay ku timid waligeed meesha hadda aan ka hadlayno biyo soo ma gaarin ilaa 81 ugu dambeysan umaleena meesha biyo soo gaar 98 wixii ka dambeeyay inta iimaaneysay anigu Balweynaan joogay waligeed meesha biyo soo ma gaarin waxaa sababay waxooga arimo imaaday oo kambaniyaal iyo shaqo ay qabteen ayaa dhibaatoodan keentay wibigii qaabkii la rabay looguma shaqeynin gudihiisa lama faarbixinin waxaa laga shaqeeyay darbiyadiisii darbiyada shaqadooda wax dhibaato ma keenin laakiin dhibaatada waxa ay ka timid xiritaankii helikaliya helikaliya dadkii xiray oo biyo mareenkii xiray aan u sameynin biyihii meel ay maraan horta dhibaatada keentay waxaan u malaynayaa kambanigaasi inaan laga tashanin qaabka wax u waday inay dad gooni ah shaqadaas qabteen hay'ad liilaha raabidatul islaam ayaa bixisay raabidatul caalim islaam ayaa bixisay shaqadaas dad gooni ah u dhiibtay dadkii ama Hiiraan ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto ama state ka noqoto tala badan inay ku lahayn aan u maleynaa dadka gooniha iska watay dhibaatada inayna keeneen waxaan marka rajaynaynaa in insha Allah hawshaas dib looga hadli doono aysan u dhicin mar dambe in hay'addaas amal wax loo dhiibo ama kambaniga tawakkal la leeyahay dhibaato badan inagu keeneen anaga qaasatan galbeedka markii aan nahay biyihii ka baxay meeshaan oo Balweyne ka baxay oo galbeedka ka baxay waxay tageen waadiga la yiraahdo qabaad inay ku shubeen yermoogay tageen dhibaatadaasna waxaa keentay xiritaanka biyaha la xiray oo aanan loo sameynin jid ay maraan waxaan marka codsanaynaa in waxaas camal iyo wax la mid ah aan wax noogala dhiibin ama laga tashto wix laga qabanayo Hiiraan laga tashto inay dad gooni ah qabtaan dhibaatada ay leedahay waxaa kaloo rumaynaa inaan ka hadalno galbeedkan dad u dhashay oo maamul u joogo ama maamul degmo ama maamul gobol ama maamul state ama maamul heer federaal ku jira lama arka nin walba maalinkii doorasho ay jirto ku ekaadaa xafiisiisa iska fadhiya dadkaas marka waxaan leenahay dadkiini meeshaas ay tuuran yihiin binaankaas ay tuuran yihiin ay ku dhibaataysan yihiin ku rafaadan yihiin biyo ma haystaan teendha ma haystaan sisiyeeri ma haystaan baad ma haystaan hadda wixii kale dib aan ugu hadli doonaa dadkaas sida wax looga qaban lahayd in laga hadlo loo soo gurmado loo imaado la soo feeriyay u baahan yihiin wasiirka qorsheynta la hadlaynaa wasiirka qorsheynta iyo sanatarada meeshaan ka soo jeeday iyo wasiirka caafimaadka galbeedka dadka ka soo jeeday dadkan in loo imaado ay u baahan yihiin haddii inta airborka laga soo dego ceel jaala lagu soo dego la yiraahdo intay noogu egtahay dhibaatada ay leedahay airborka ayaa meesha ku yaal marka laga soo dego dad waa joogaan Balweyne oo dhan waa laga barakacay hawataaki iyo kooshin meeshaas waa degeen intana waxaa soo degtay bundaweyn iyo howlwadaag Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Balweyne.